waxaan arkayay dadkeeni oo leh hawiya lagu soo duulay war anaga maalin walba hawiya soo duulay iyo daarada soo duulay kuma jiri karno id soo duuli karto male dalkaas idii isku soo dayday way ku daashay ninkii loo hadal rabo male ninkii gurigiisa ka hadlayna asaga hadlay af ay tamay ninkii su ku yaala reer hawiye anaga aad baan ugu xunnahay gaar ahaan ku wiilaha dagaal baan galeyna digil imiraflan weerareyna meel heblama iman karaan iyo guriyahan ugu galeyna muqdisho kuweelaha waxaan rabnaa in google bank ka qabna arrinkaasi hawiyan u sheegaya dhaqanka hawiye waxa garadka hawiye arrinkaas google bank ka qabna walaalay waxaan leeyahay arrinkaasi waa in apologize laga bixiya raali gelin laga bixiya hadii walaalnimo la rabo Ethiopia dalka way joogtaa nidaam bay ku soo gashay ogolaanshay ku timid waa la ogyahay mandate bay ku joogtaa hadda wajahaad gaar ah oo iyada lagu wajahay oo dawladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Ethiopia way ka baxayaan dalka oo run anaga ma hayno dawladdi Soomaali waxayna iyadu sheegin baa laga sheegaya shacabki waxa uu seen shaqulkiisa ahaan baa lagu wadaa oo lagu siyaasadeeyay deegaamadii aan ka soo jeednay iyo dadkii aan ka soo jeednay naadaamidoodii abnigoodii xuquuqdoodii bixii oo dhan baa la siyaasadeeyay horta markii hore waxaan rabnaa inaan la isku dabaqin abniga ummadaasi iyo siyaasad arrintu maanta meesha way ka weyn tahay waxa la siyaasadeeyo oo qof iyo laba iyo saddex xukun rabo siyaasadoodii ay ku maldahaan oo markaa saldhiga uga dhigaan ummadaasi koonfur galbeed ama digal imirfle abnigiisi iyo xuquuqaadkiisi aad bay ugu weyn yihiin marka waxaan islahan in la isdul saaro aad baan ugu xunnahay marka koobaad marka labaad dawladda Soomaaliya dalkan iyada mas'uulka ah wax walba iyada laga sugayaa xuquuqda ummadda abniga horumarka waxbarashada wax walba dawladdan ka sugeynay dawladda iyadana qofka ay ka sugeysa iyada noo sheegi doonta kulay waa la wareysan doonaa arrimaha la leeyahay arrimaha shacab ma aha ciidamada Ethiopia iyo Masar shacabka inuu ka hadlo maaha sababtoo ah shalay marka la soo gelinayay shacabkan shaqul kuma lahayn arrin dawladeed waay Ethiopia dalka way joogtaa nidaam bay ku soo gashay ogolaanshay ku timid waa la ogyahay mandate bay ku joogtaa hadda wajahaad gaar ah oo iyada lagu wajahay oo dawladda Soomaaliya ciidamada intay warqad qortay soo saartay tiri ciidamada Ethiopia way ka baxayaan dalka oo run anaga ma hayno hadal isdhaafdhaaf ah Ethiopia oo jiritaanka Soomaaliya diiday iyo dawladda Soomaaliya arrinka qaadan weyday waa ognahay arrimahood wax isdhaafdhaaf oo hadal badan ah jiray dagaal hoos waa iska jira dagaal siyaasadeed waa dagaal shacabka soo gaaray maaha Ethiopia allama aha dadkaasi koonfur galbeed degan Masarna allama aha Masarna dalka lama keenin dawladdana ma dhihin koonfur galbeed baan geynayaa ama Hiiraan baan geynayaa iyadoo lama maqlin warqadna lagama hayo dawladda ay rabto way la heshiin kartaa iyaga isagu waxay ku heshiinayaan weli barnaamijkaas ma dhamaanin kaasna waxaan leeyahay shacabka koonfur galbeed ama shacabka Soomaaliyeed Hiiraan hata waa ka maqlaayay nalooma keenay Masar iyagoo leh arrin aan bal gaarin oo dawlad aan dalkan imaanin oo walaal ahoo muslim ahoo dalkeeda joogta in la jaaifeeyo dawladdiina ma dhihin meel heblaan geynayna eedankaasi marka taas waan ka digaynaa horta waxaan leenahay yaan laga hor dhicin dadka loo doortay dadkan oo u dhaarsan loo dhaariyay laga rabo ummadan xuquuqadeedkeedii inay u qeybiyaan u haqsooraan u cadaalad falaan abnigoodii iyo nidaamyada oo ay u baahiyeen oo dhan ka shaqeeyaan dawladda Soomaaliya waay Xasan Sheekh Maxamuud baa hormuudka ah Dr. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha asaga hormuudka ah loo dhaariyay ninka Ilaahay u qabsanaayo oo lagu ciqaabayo ama lagu abaalmarinayo isaga waay anaga uma dhaarsinin Soomaaliya nin walba ama qoyska uu dhaarsanaado ama gurigiisa oo dantiisa ka shaqeeyo haddii ninka maanta guud ahaan Soomaali u dhaarsan waa madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay madaxweynow ummadii shalay aad u dhaaratay oo ku sugeysay oo ku jecel oo ku taageertay welina meeshii taagan iyo adiga dhaxdiini in wax laga abuuro waxaan qabnaa anaga xukuumadaada ka gaabisay ummadaasi waa igelin bay weyday gacan qabad bay weyday ka warqab bay weyday dultaagnaashay weyday xogaa haddii gobolada kale ay wax ka dhacaan markii baa la dul istaagaya laakiin anaga dawlad jecel iyo waxaan lagu ogyahay ma ogi wax badan baa naga maqan
سمر كين هاد هادو باتو ويداليان داكو دجل مرفلس ايو عرعين ولا دبكا اي ولا دب اردي ولا دب اردي لغمارين ويداليان او مركا وحن ربنا انا دب اردين او مدحوين حقا كسو وريكتو هرطود انتا سو استاكتو اتراهيد مدحويني شالي ادورتان بانا هاي وحادون تان والا قبانا ايا اذن كون نرال لي هادا ادي الشعب كاسا على اذن كالو ورمين تاس نورت ميشن اوغو تغايا مدكالا وحن اركايي داد كيني اولي هويا نوغو سو دولاي wara naga maalin walba hawiya soo duulay iyo daarada soo duulay kuma jiri karno ay soo duuli karto male dalkaas idii isku soo dayday way ku daashay ninka loo hadda rabo male ninkii gurigiisa ka hadlayna asaga hadlay af ay tamay ninkiisu ku yaala waxaan leeyahay walaaliyaal dagaal aan jirin afkeena ku abuurina dadka degel ee marflaan u leeyahay arrinkaas markaan ka gudbo walaalaheeni reer hawiye iyaga oo dhan anima eedaynaayo dad badan oo wax garad ah oo aan madadiyeen oo wanaagsan ba ku jiro laakiin dadka qaar waxaad moodaa xogaa in ay guuxdo ka dheereynayaan ay badan afligaado badan tahdiid badan waxaan maqleynay daraad eedama shacab oo maleeshiyaad oo meelaha laga soo aruuriyay isbaare meel dhigtay ba anta eedagii maamulka la keenay ba isbaarada laga qaaday dad badan ba qayliyay runtii arrinkaasi arrin la filayay ma aha markii isbaarada la dhiganayay lama lahayn ummadaas wadooyinkooda go'doonka ka dhaafay guriyooda dhaxdooda xadhiganna isbaar lama dhihin marka laga qaadayna dadkii oo dhanba wada qayliyay marka marmar baad isleedahay dadka ma lagu wada tashaday isbaaraha isbaarada in meesha la dhigo tiina ma qaadan kartid oo umad ilaahay isbaar kuma tashan karto marka arrinkaas waxaan leenahay reer hawiye anaga aad baan ugu xunnahay gaar ahaan kuwii lahaa dagaal baan galaynaa digli mirflaan weerareynaa meel heblo ma imaan karaan iyo guriyahan ugu galeynaa muqdisho kuwii lahaa waxaan rabnaa in google baan ka qabnaa arrinkaasi hawiyaan u sheegaya dhaqanka hawiye waxgaradka hawiye arrinkaas google baan ka qabnaa walaalay waxaan leeyahay arrinkaasi waa in apologize laga bixiyaa raaligelin laga bixiyaa haddii walaalnimo la rabo haddii hadda nin walba nin saqajaan aho dantiisa ma ogyahan dan kale aqoonin way ka buuxaane waxa ay kuwan sameynayaan kuwa sameyn karaan qabnaaya innagana haddaan iska dhaafayno idanka lay waay annagoo ninkii xun oo maanta gef sameeyo beri waxaan leenahay waxaas ha u noqon wariya idanka laakiin waxaan leeyahay arrinkaasi hoolihiina badana waa ka habsaanteen arrinkaas waxaan leeyahay meeshaan dhigaya isagana arrinkaas raaligelin waa in laga bixiyaa reer hawiyaan u leeyahay dad baa la maagay dhiiggooda la banaystay guryihiina imaanayna waa idin dilaynaa baa layidhi dil hadda waxa ka dambeeya bal aadmi isku qabsada ani ma aqaano annagu malihin walaal baan dilaynaa malihin waa isdirireynaa intaasba ma rabno raaligelin baan ka rabnaa arrinkaas taas meeshan ugu gudbayaa marka waxaan rabaa walaalkay madaxweyne abdiasiis inaan u sheego hal kelmad shalay derbi aan dalka oo lin baa la uskanaa mar dhexdaasaa derbi kale oo reerka dhexdiis ka dhisnaan baa la uskanaa maanta waxaan rabaa abdiasiis inaad uskato reer koonfur galbeed ama degel iyo marafle haddaad xukun rabtid kuwa la xukumaayo dad dooranayo xaq u leh la maamulo la maamuso waa dadka aad ku dhex jirto walaalo ha siyaasadeynin arrinkan wuxuu ku yimid waa ogtahay isqabsiga ah dowladda soomaaliya ee abdiasiis waxaan u sheegayaa dalkaas maslaxadiis horeyn waan u sheegnay haddana waa sheegaynaa doorashuu rabaa dalkaas in laga qabto ummaddaas nin ay dooratay oo ay ogtahay oo la xisaabtunto oo ay wax ka sugeyso u fadhiday rabtaa intaasaan rabaa horta inaan sheego madaxweynaha soomaaliya safar buu jira ilaahay soo aruuriyo madaxweyne waxaan ku leenahay ilaahay kusoo aruuriya odoo nabada markaa timaadid arrimahan koonfur galbeed iyo hasaradan digal imirafu dhexdiis laga abuuray ama hawiye ha abuuro ama maamul ha abuuro arrinkaas waxaan rabnaa kaalinkii aad mudneed inaad ka qaadatid madaxweynenimo hoggaanka dalka adi waay imaamka adaa dalkan ka ah ummaddan aday ku daba taagan tahay cadaaladaadii iyo codkaagii iyo waxtarkaagii bay u baahan yihiin ummaddaasi aad baad u mahadsantihiin odayaal baa iga dambeeya oon ku wareejin doonaa waxaan leeyahay dalkaas maslaxadiisii guud ahaan iyo gaar ahaan waxay ku xidhan tahay doorasho in la qabto warwareeg kale ma leh waxaan oo hasarad ahoo abaabul ahoo khiyaano ahoo bilaayo ahoo shacabkan qoryaha iyo caanada keenay la leeyahay hebel baa taageeraysa kaasaa taageeraysa oon dadkiiba aqoonin waxaas oo dhan kursi ma noqonayaan waxaan rabnaa walaalayaal kursiga meel halaal ahoo wado ahoo weyn oo cad oo la yaqaano in loo maro marka waxaan rabnaa annaga doorasho in laga qabto dalkeennii dalka oo dhanna meeshii mudan in laga qabto laakiin
waddanka talidiisa dhaxdiisa hadii laga waayo oo meel aan la ogeyn laga maamulo xumaantiisa meeshan way dhaafaysaa waligeed dawladda Soomaaliya lagu ma xirna shacabki dalka joogay lagu ma xirna intaas wallahi hadana aab kale ma qabna laakin adigaas arrimahaas aad bay ugu hooseen waxaan leenahay doorasho laga qabto dalkaasi waad mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسبتال كالعاصمة يا أسو كردية بجاليد وقبل كبنادر أديك بجات كابة أو كارر أيكو هليان وأنا قيم من مس بقول كيبا كونتون لما أنا أدي جدي إسبتال كا هدي أدي بجات لتهاي كفاية دي سفر صدن قليلة وكوسمية إسبتال كالعاصمة.